hay'adda samafalka ee Kerr ayaa deegaanka ka tirsan gobolka Sanaa ka bilowday barnaamij gurmad biyo dhaamin ah oo ay gaarsiinayaan dadka abaaruhu ay asibeen ku dhaqan deegaanka ka tirsan degmooyinka gobolka Sanaa munaasabadii ku dhawaaqida bilowga gurmadka biyo dhaaminta oo lagu qabtay magaalada Ceergaba ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaa isduuha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka maayirka degmada Ceergaba madaxda hay'adda Kerr iyo marti sharaf aad u tiro badan waxaan uga horeynba halkaas ka hadlay madaxa xafiiska hay'adda Kerr ee gobolka Sanaa Muqtar Cumar Muumin oo faahfaahin ka bixiyay xadiga biyaha ay qaybinayaan iyo deegaanada ay gaarsiinayaan anagu ka jawaabayna baaqii gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Ceergaba ee ahaayna abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Kerr ahaan xafladan waxaan u qabanaynaa inaan biyo dhaamis ka bilowno degmada Ceergaba iyo degmada Garaadeg waxaan degmada Ceergaba u qaybin doonaa 150 beeyad 40 foosta degmada Garaadegna waxaan qaybin doonaa 103 dhammaan tootaa waxaan qaybin doonaa 280 beeyad isduuha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag Abubakar Xuseen Xasan oo isaguna munaasabadaas ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday xaaladda abaareed iyo biyo la'aanta xilligan gobolka soo food saartay iyo sida hay'adda Kerr ay uga soo jawaabtay qaylaadhaantii maamulka gobolka iyo degmooyinkiisu ay soo jeediyeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Kerr oo had iyo jeer waqtiga markuu kululaado si mud looga soo qayb gashay gobolkan biyo dhaamiskiisa iyo waxqabad waxaan kaba aad u xusuusanahay inaanay hayn gelin ilaa ay ogaadaan meel walba waxa ka jira oo la soo wareego gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo maayorka degmada Ceergaba Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa iyaguna dhankooda ka deeriyay xaaladda abaareed ee xilligan gobolka ka taagan oo dad iyo duuyaba asiibtay waxayna labada mas-uul si weyn ugu mahadcelinayaan hay'adda Kerr ee gurmadka biyo dhaaminta gobolka ka bilowday iyagoo xukuumadda iyo hay'adaha samafalkana ugu baaqay in dadka gobolka Sanaag ay abaaruhu asiibeen gurmad degdeg ah lala soo gaadho marka koowaad ilaahay baynu mahadnaqaynaa ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa si degdeg ah oo sariic ah in alaabtii nagu jabiyo allahuma askuna qaysan muqliisan allahuma askuna qaysan muqliisan ilaahay waa weyn leh dumaanku waa weyn ma leh ilaahay waxaan weydiisanaynaa in si degdeg ah alaabtii nagu jabiyo sabaan madaqa banlaa ducada kadib Kerr International mas-uuliyiintii joogta Ceergaba aad baan u mahadnaqay marintii waxa aynu ku jirnaa waqti runtii adag oo shida ah oo abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan dalka gaar ahaana gobolka Sanaag sidaa awgeed sida dhigaan ugu degdega ah ay hawshan u soo habayseen way idinka mahadcelinayaa baaqiyo sidiisii xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo hay-adaha waxbixiya ama deegaanka bixiya ee dadka caawiya iyo local NGO-iska iyo dhammaan baan xusuusinta waxaan leenahay waraafada jirta ee abaareed dadka wixii loo heli karo si degdeg ah ha looga soo hobgalo waxaan leenahay hay'adaha ku nool galka iyo gaar ahaan kuwa gobolka ku nool sida Kerr oo kale inay uga hawlgalaan dalajeeniya xaalad abaareed oo aad u daran ayaa gobolka xilligan ka taagan waxaana xooluhu gobolka Sanaag ay bilaabeen inay tarabtarab u dhintaan kadib markii ay waayeen baad iyo biyo toona waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraf warbaahinta qaranka Soomaaliland Ceergaba